waxaan u mahadcelinayaa ugu horeyn guddiga qabanqaabada xafladdan maanta burcoyo 18 May. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxda qaranka halka fadhida, wasiirada, guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada, ciidamada kala duwan dhammaantood iyagana waan u mahadnaqayaa. Marka labaad, maanta 30 sano wax ka badan ka hor halkan dadka halkan horteyda jooga dhalinyarada u badan iyo in badan oo halkan fadhido xilalka haysa waalidiintood iyo hooyadood baa ka qaxay, aniga hooyaday baa ku jirtay. Waxay ku umushay iyadoo qaxoonsiya hawdka dowlad deegaanka Soomaalida, waxay ka warwareysay xilliga inay iyadoo nool soo noqon doonto, waxayna joogtay meel aanay hore u arag aqoonna weligeedna hore ugu noolayn. Waxaa dhintay dadkii ehelkeeda ahaa, maalinba geeli baa loo soo sheegay. Maanta oo ay ka dambeysay dhowr iyo 30 sano, waxay burco joogtaa iyadoo inankeedii ay beriga awrka ku siday uu maanta magaalada mas-uul ka yahay. Isbeddelka u horeeya iyo waxaynu xusaynaa waa gobonimada intan le'eg. Halkan waxaa aad joogtaan idinkoo jaamacada ka baxay, idinkoo ciidamadii qaranka ee horteenna madayay, ay dhallinyarada aynigeenna ay xidiglayaal iyo gaashaanle iyo ismatoore ay ka yihiin. Waxaynu arkayna iyagoo wasaaradaha mas-uuliyiinka intii maraysay, waxaa dowladda hoose xildhibaanada golaha deegaanka idinku doorateen ku jira 8 xilliga qaarna dhasheen, qaarna ay caydi ahaayeen. Taasi waxay caddaynaysaa gobonimada aynu xusaynaa midabka ay leedahay maanta oo sawir fuduba. Nimcada haysataan ee ku joogtaan nin cimri ah oo nolosha ka sii socda ciduu doonaba ahaadee, ma aha maanta inuu halkii idinku celiyo ama idinku dardaar wariyo. Waxaa ogaataan inaad nolosha idinku leedihiin, mar haddaa idinku soo gaadheen oo maanta dowladnimada hogaaminaysaanna inaan mar labaad loo baqanaynin. Ee ciddii berigaa la badbaadinayay innaga ahayd, innaguna maanta wixii gacanta ku haysanno cidna aynaan ka baqin. إلهي سبحانه وتعالى بيري وتلك الأيام نداولها بين الناس بضيع أيامه اسكت درجة معها إلهي ما نقوم هذا سبحانه وتعالى مرك الله وحن تكون رجل لي ولا ليال ما توي تلارت هاي سمال لان إذن هل كاتشوكتا أنا قلنا يلي مينو عدك أنا قوم دعضو إن مرة بعد نروش آهاي ستان إذن كبر بوليسي أبو شاريستا idinkaa gacanta ku haystay. Ugu dambeyn afar erey baan kaga tegayaa. Ugu dambeyn waxaan xusayaa dharaar xornimo ku astaysano, waxaan xusayaa dharaar xinjira loo soo qubo, waxaan xusayaa dharaar xasiray qarankaan dhisno. Haddaan xulad loo birayn, xiniyaha loo baxsheen, xadkaha dulmigii la goyn, xumaantana maya la odhan, xisaabta dib loo saxeen, xafladinoomay dhacdeen, nabadda kuma xaawiseen, xildhibaanna ma doorateen, maantana maynaan xusneen. Xamdinay boqol jeer rabow, rabow xaytaabyo adag, dhibaatada nagaga xeer, nimcada ka xijaab nusqaan, halyeeyada galay xabaal, xeerkeeda kuwii askumay, kuwii xididada u dhigay, xunkooda adaa dhalo, burcoy xuduntii dalkaay, hooyada xuska dhalisayay, xanjeerkii gobonnimay, adaa keligaa xaq u leh xurmada may iyo dalko, xaqdhowrka adaa la guud. Adaa xaqudiri dhale oo xilkaaga guddoomaya, allow haygelin xabaal, xaqaaga aanoo bargudin, allow haygelin xabaal. Waxaa maanta inala gudboon intii ilaahay subxaanahu watacaala ay nagula dardaarmay, markastoo nebiyadiisu ay guul keenaan ee suuradda qur-aanka إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك أبو الهيين أبقى قال لنا وحي نقول يري وحشرة مرتية ما هذا حسوس نو حق يقول لك هم ذي مرة بعد عقد هذه يلوك تيانا كل مري وحد ما أنت شوكتيو يانو من الكو كالو من بريتيو وحد ما غنى فعله هذا ما سيد هذا
oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.